xukunkani maanta ay riday maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu riday Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ka mid ahaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kaas oo fal dile ka geystay duleedka koonfur galbeed magaalada Kismaayo isagoona dilay qof rayida oo deegaanadaasi ku nool. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsi 3 sano ah ku xukuntay xabsi ciidan Maxamed Rashiid Maxamuud oo isna la tilmaamay inuu la socday shaqsiga dilka geystay. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Bashiir Maxamuud Xareed ayaa faahfaahiyey xukunka dilka ah ee maanta maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland ay ku xukuntay askar ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Ujeedada xukun maxkamadeed, maxkamadda ciidamada waxay u fariisatay kiis dil ah. Xeeladda maxkamadda waxay ku si wadajir ah ugu soo eedeysay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi 45 jir, in aqaalihii Lowli Xuseen ku dhashay Buule Xaaji ka tirsanaa daraawiishta Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood. Qoriga lambarkiisu yahay 52-42. Labo, Dable Maxamed Rashiid Maxamuud 22 jir, in Faadumo Cali Salaad ku dhashay Qandal ka tirsanaa daraawiishta Biroole, ahaana baxsad 5 bilood. Inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geeli ah, taariikhdu markay ahayd 26/7/2020 saacaduna ahayd 3:00 ee subaxnimo, goobtuna ahayd duleedka Istanbul. Maxkamaddu markay dhageysatay eeda xeeraadayaha, markay dhageysatay qiraalka Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, markay dhageysatay diidmada uu iska fogeeyey inuu dilkaas wax ka fuliyey Dable Maxamed Rashiid Maxamed, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 suuratul Baqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad xukun xabsi ah 3 sano. Waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabillahi tawfiq. Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland ayaa waday dhageysiga dacwado eedeysanayaal lagu eedeenayo in falal dile ay ka geysteen magaalada Kismaayo iyo duleedkeeda, kuwaas oo dilay dad rayida. Iyadana maanta maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland ay go'aan kama dambeysa ay ka gaartay mid ka mid ah kiisaskii maalmihii u dambeysay dhageysigeeda ay waday. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.